السلام عليكم وايدن سلامة دمانتين مانتو حايدين فسرايا فيلن امريكان كوميديا او لغو مقعاو The Perfect Score حد دواد داو شو عن لايقان ساروانكم فيلن كو حكوب بلاوانا كايل واردي وحونا ربا جامعة دينو كوبيرو حد دواد وحا كهور تاقن وحاوا اتحانك ليرادة سات اما SAT اتحانك ان ادبو اذا جهي marka hadda waxaan arkaynaa Kylo itxaan ku jiro sidoo kale itxaanka uu ka shaqeyn lahayay macna cunug wax ma tara amala indhihiisa marka waxay qabteen gabar la yiraahdo Anna gabadha marka kaalinta labaad ku jirta itxaanada gabar waxa waa aqli badan macna clever waa gabadhan la yiraahdo Anna waraaqadeeda wax kuma qorneen ba wiilkan uu yaabay ardayd qaar waxay ku wanaagsan inay heesaan qaar ay noqdaan basketball qaar ba wax laakin itixaan kan SAT ama SAT waa ina ku guuleysataa si walba ahaw hooyo ahaw ur lahaw cunug jiro hadda soo baxay ahaw SAT laakin waxa waa nolosheeda dhan uu ku ciyaaro yiri dhaqtarka xataa daa noqonaysid waa ina ka qayb gashaa waa future waxa noqonaysid oo hoggaamiye ka yahay natiijadii soo baxday 10-20 uu keenay wiilkan macallinka ama principal ku xukuu yiri itixaan kan SAT waa lagu qiyaanaya xayala ana waligi arkin ba ku jira meeshan aniga 10-20 ma aha natiijadeeda 14 daatiya laga rabaa qofka markuu ku biiraayo jaamacadda marka meesha ugu la yaabka badan waxay tahay ardayda dhamaan waxay keeneen qaarkood 2020 hadaba wiilkan wuxuu yiri aniga waa lay dhacay sidaan ma aha natiijadeeda qaybta kale oo filinka waxaan ku arkeenaa Kyle saaxiibkiis oo la yiraahdo Matthew ama Matt sida u taqaanid waa nin oo macnaha ninkan caabiyo kaalinta 179 ku jira macnaha meesha ugu dambeeyso sidoo kale gabar la yiraahdo Sandy oo jecel yahay inta badan way iscaabiyaan marka Kyle xaafadii uu aaday wuxuu yiri 1430 helay taxaanka waa baasay xafladda loo sameeyay keega loo waxeeyay waalidiintiisu been u sheegay ninkana Larry la yiraahdo sidoo kale Larry wuxuu la dhashay Kylie sababtoo ah walaalo waaye inta badan marka wuxuu yiri wiilkan wuxuu helay 143 been oo idin sheegaya kadib Kylie iyo saaxiibkiis Matthew isoo raaceen ama Matty si itixaankan macnaha rabshad ugu furaan ay yiraahdaan arintaas waa been sababtoo ah itixaankan guul fiican ka gaarna maxaa natiijadana siiseen wareed dhageysta waa guul daraysateen midda kale waxaa idin sheegaa guriga hooyadeen inay aadaan gabadhaani arkeen marka gabadhaan aabeed meesha mas'uulka ah itixaanadan SAT asagaa soo diyaariyo Francesca ayaa la yiraahdaa gabadhaan marka go'aan waxay ku gaareen gabadhaan inay la hadlaan iyo waqti fiican wada qaataan markii dambe waxay soo aadeen guriga saaxiibkiis Matthew meeshii qamra ku cabeen ninkan Matthew marka saaxiibtiisu wacay ninkala ka qabta markaasuu yiri wah qoftan way qiyaanaysaa miya maxaa waa nin kale telefoonkeeda qabanaa warne wax muxuu sheegaa itixaankan SAT ama SAT waa qisheena saaxib qofaana naga caawinaa qofkaas yaa waay gabadha Francesca naga caawinaysa sababtoo ah ayada meesha aabeeda ka mas'uula meeshana mar walba way geli kartaa okay ra'yi fiican waa itixaankan waa qisheena saaxib gabadha marka waxay go'aan ku gaareen inay soo fiiriyaan meel ay joogto gabadhii u imaadeen way wada sheekaysteen waxay ku yiraahdeen qofkii itixaanka rabnaa inaan qashno waraaqadaha noo soo xad saa u diyaarsanay itixaanka okay diyaar waayay ku tiri dhinaca kale waxaa arkeenaa nin la yiraahdo Demons sidoo kale ninkan basketballka ciyaaro wuxuu rabaa itixaankan SAT inuu ka qayb qaato waxaa lagu yiri saa jaamacadda ugu biirtid waa inaa 900 oo dhibcood keenta wiilkan xisaabtu qatar ku yahay marka wuxuu yiri waa dadaalayaa dhinaca kale marka Kylie iyo saaxiibkiis waxay ku doodayeen taxankan niyo sidee u sameynaa midda kale aad buu adag yahay gabadhan Anna marka mar walba wuxuu isku dayaa inuu la hadlo laakiin way ka jaajiray war qoftaas caadi ahayn ma la saaxiibtii Anna Kylie iyo saaxiibkiis oo wada sheekaysanayo waxay dareemeen qof inuu musqusha ku jiro ninkan waxa la yiraahdaa Roy marka waxay u maleynayeen inuu dhagool yahay waayo daroogada uu isticmaalaa marka go'aan waxay ku gaareen inay ku soo daraan meeshan sababtoo ah wax walba ku hadlayeen wuu maqlay saaxib arrintan waynu ku sii dheeraanaysaa
gabadhi aana ahayd xaafadooda imaatay ninkaana soo booqday. Ninka marka wuxuu yiri, waxaa rabaa kaalinta koowaad inaad gashid, mar walba kaalinta labaadaad gashaa, marka isku day inaad. Marka gabadhan aana la yiraahdo imtixaankeeda iska diyaarsanaysay, dhinaca kale waxaan ku arkeynaa Kayli iyo gabadhi Francesca ahayd ee ninkii Roy ahaa oo hal meel wada joogo. Marka go'aan waxay ku gaareen gudaha inay soo galaan, dharay u xirtay oo uniform ah, kadib alaabahaasi u dhiibtay gudaha galay ku tiri, ninkan Roy banaanka istaaga la dhahay wuuba iska soo galabo. Kadib ayagoo meesha marmarayaan, ah waxay go'aan ku gaareen qof walba dhinaciisa inuu leexdo waraaqada SAT meel yaalaan inay raadiyaan. Dhinaca kale, ninkii basketballka ciyaaray gabadhii aana uu imaaday wuxuu ku yiri, imtixaankan SAT ma iga caawisid. Gabadhaana waxay tiri, waan ku caawin lahaa laakiin imtixaankan wuu dhib badan yahay saaxiib, dhib ma laha laakiin waxaan ka gaarnaa, waan kaa caawin. Ninkii Kayli ahaa imtixaanku rabaa inuu qasho ku yiri. Kadib gabadhan waa secretary ninkii Roy aragtay oo xafiiskiisa ku jiro inay dacweysii rabtay, laakiin si xirfadaysan oo la hadlay way ka aamustay. Marka ninkan Kayli ninba u wacay wuxuu ku yiri, wareega kaale, waa inaad ka soo qaadaa photocopy waraaqadan, waraaqadii yaaba gacanta loo geliyo oo SAT ahaa. Ninkan marka meeshii la rabay inuu photocopy ka qaado, waraaqada intuu meesha geliyey kulli way googo'een. Nasiib xumadiisa bal arka ninka. Wardiyo, maxaa samaysay? Sidoo kale gabadhii aana ahayd waxay tiri, inaan ku soo biiraa rabaa waraaqadahan soo xada, aniga kaalinta koowaadaa rabaa inaad galo, ninkan Kayli la hadashay. Marka ninkan niyaddaa gashay waa gabadha awal horeba xiiso u qabay, wuxuu bilaabay durbeen iyo wixii wax lagu sameyn lahaa inay soo qaataan iyo hoosha guda galaan. Habeenkii dambe way soo raaceen. Sidoo kale Roy, Desmond iyo gabadhii banaankii taagnaayeen iyo aana gudaha waxaa soo galay Kayli iyo saaxiibkii Smati. Islamarkaa waxay yiraahdeen, banaanka naga fiiriye saaxiibayaal. Gabadhii Francesco ahayd hogaamiye u ah, sababtoo ah kooxdan wax kale ma samayn karaan, inay meelaha ilaaliyaan ma ahane, bis gudihii usoo dhaadhaceen. Islamarkaas waxaa dhacday waraaqadii inay ka waayaan meesha, ilaan meesha waa meel aad u weyn, qeyb walbay ka raadiyeen. Wiilkan marka Kayli wuxuu soo xasuustay ninkii maalintii waraaqada u dhiibay xafiiskiisa inay galaan, bis xafiiskii ninkii galeen waraaqadii ka waayeen, meel walbay ka baareen, xitaa qaanadihiisa kulli kuma jiraan. Marka banaanka waxaa soo istaagay nin waardiya ah, kuwaana tooshashkii wataan ilaa banaanka laga arkaa iftiinkiisa. Gabadhii aana aheeda wacday, tooshashka damiyani oo yaalin qaban wax yar waa la arki gaaray, laakiin nasiibii leen lama arkin. Kadib meesha xafiiskii odaygii imaadeen oo ninkan Kayli waraaqada u dhiibayay, bis wuxuu yiri, marka baaswaara ku xiran Roy wacaan. Roy waxaa waaya nin ku takhasusay baaswaarada inay jibiyaan. Marka wuxuu yiri, gudaha waa inaan soo galaa, askariga meesha ka dhaqaaqa marka hore. Ninkii waardiyaha ahaa Fiora loo keenay si loo mashquuliyo. Kadib gabadhii aana ahayd Roy dhammaantood gudihii soo galeen si u xaliyaan bal arintan. Kadib meeshii waa la xaliyey, baaswaarka waa laga furay, laakiin su'aal kalaa loo keenay meesha. Su'aashii marka ka jawaabeen dhammaantood, iyo baaswaara iyo waxyaala qaar ku xirnaa, sida ninkan la yiraahdo Desmond xisaabtu ku wanaagsanaa gabadhan, markii fasalka joogta aana waxba kama jawaabi karto, laakiin caadi markii wax loo weydiiyo hadda wax walbay ka jawaabi kartaa. Ninkan marka basketballka ciyaarana xisaabtu aad ugu wanaagsan yahay. Dhinaca xisaabka ninkaana ka caawiyey. Dhinaca kale gabadha aana ahayd marka hooshii sida loo baahnaay u dhacday, waraaqadii markii u soo baxeen iyo asxaabtan go'aansadeen inay baxaan, ninkii waardiyaha ahaa nasiib xumo, ninkii waardiyaha ahaa guduhu u soo galay, kuwaanoo rabaan inay baxaan gabadhii aana iyo wiilkan Kayli horta banaankii u soo baxeen, kuwii kaloo rabaan inay baxaan a ninkii waardiyaha ahaa guduhu soo galay. Gabadhaan marka Francesca la qaban gaaray, Mati aa isku dhiibay ninkii askariga ahaa, wareega gacmaha kor u taag, imtixaanka qashaa sami ahaa, bis hoosna booliisaa taagnaa, wiilkii waaba la xiraba Matthew. Maalintii dambe gabadhan aabaheedii lacag ka xaday Francesco. Filinku wuxuu ku dhammaanayaa Roy oo noqonayo nin taajir ah oo game intuu ciyaaray lacag fara badan ku guuleystay. Filinkana meeshaas ku dhammaaday. Asxaabey layga saara, waan ku mahadsantiin daawashadeena. Aqsin TV, subscribe dhaha mahadsan.